حلي ما سلبان علي كورو وكم دم مدنياش قلها وكيلة ده سمار لاني كسو جيدة ديگان ده باريق قوبل كسول او مان تل هاد لي تلفيش كيستار وحو شاقين وكم من نقان دونو مرشعين تاو ترتميسة شاقه ده قدوميها قلها وكيلة ده كدي مركو بنا يبو يدي قدوميها حسبيق معارض كاي وداني ويساق وام رشح و ترتمي شاقه ده مدحوين اي حسبيق وداني ما دام بو يدي دورشا دي مدحتو يدو وقتي قلق قباني يو مدكو باني كهرد حقنا وانو لها إن هنكا سياسة دي ديشو وحانا إسليها ما أنت عيد كامودان يقف كامودان وديغان كاسي مجيرو مركا لو ايغو أود غيب سيغا دالكنا واميراها أغومهم سن إيلا ربو إن أي كاودا مغدان تديوغا كنور سومالي لان ها وليبا سيدي هرمئيه وحانا هاي وحي قالو كتل مانتو well equipped one hobo islaamant waxaan ku hubaysnaa cod ee deegaanka aan ka soo jeeda 60,000 ama kursiga aan ka soo jeeda 60,000 oo cod buu maanta leeyahay ee waan ka duwanahay ama hadalkaygu waa ka miisaan iyo xoog badan yahay sidii hore ee aan isu sharci jiray ee maanta waxaan ahay nin een xisbiga uu galo iyo xisbiga uu la joogo wax ku kordhin kara oo baa leh awood ka dambeysa iyo constituency ka dambeysa oo aan ahayn sidii waayadii hore ninka dhulbahantay uu ku iban jiray isxambaar ama xisbiga uu galo in shakhsi ahaan loo isticmaalo mooye aanu cod ka dambeeya aanay jiri jirin marka aad iyo aad baad u mahadsantiin diyaarna waanu ahay waqtigeeda iyo goobteeda waana imaanaysaa dhinaca kalena xildhibaan Saliban Cali Koor ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanada si ay soo dhaweynayaan qodobadii ka soo baxay shirkii Soomaaliland iyo khaatimo uga socday magaalada Addis Ababa ee lagu soo gabagabeeyay qodobadan la soo saaro 11kaana wax weyn oo dhib ah anigu uma arko welcome on board waa soo dhaweynaynaa inay Soomaaliland ku soo dhawaadaan waxaba yaraatay dalka constitution kisiyo qaabka uu dhisan yahay mas'uuliyadiisa wax laga bedeli karaa ama laga bedelaya ma jiro ee shirkana waa shir turxaan bixin laakiin qarankani waa dhan yahay Abdirahmaan Abdullahi fantastic Star TV Hargeysa